رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا حمزة عبدي بري أيار لبضي بشا أغوست لبضو كون لبي لباتنكا كرد واقي قوله سي وزيرته ولقسوغي يسودون يسيديد عشو أو تراهان غاريا شان لباتن وزير شان لباتن وزير كويغين يا أفر لباتن وزير الدولة كواس ودرت قود وزيرة كرد غيسا طلباتني أفر وزير هادبا محا هوريا لحكومة مقعابن رئيس الوزراء حمزة عبدي بري waxaan halkan idin kugu soo gudbin doonaa shan qodob oo ugu weyn kuwaas oo ah meelaha indhaha lagu hayo ee laga suugayo wax ka qabashada caqabadaha ku daahan xukuumadda magacaaban ee ra'iisul wasaaraha Hamza Cabdi Barre hadii kalsoonida ay ka hesho golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya koow amniga iyo la dagaalanka al-shabaab amniga waa culayska ugu weyn waana meelaha lagu tijaabin doono awoodda xukuumadda cusub waxa uu hore u ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Hamza Cabdi Barre إن مهمة كوات سينا يو وحكا قبشادة أمني درادة إيو لدقالان كال شباب أمنيغا أو آه امتحان كا وغوهو ريه إيه هوريا لا حكومة دا آه نماشا وغوهو ريسا إلغو تجابين يو سيدا أي أولا تعاشو حكومة دا فدراكا سوماليا وحا أي قبرادو شيغا يان إن وحلاغا قبان كرو هاد بقرشاها سعون كرا إيه أي لتي مادو حكومة دا عصوب لابو دقالها سوماليا وحا كجرا حالد دقالو حموو كدلتي أبارتا أولادا مامول حمدا iyo dawlad aan gacanta ku hayn maamulka lacagta waa mid kale oo indhaha lagu hayo sida ay wax uga qaban karto xukuumadda cusub maareynta canshuuraha joogtada ah looga qaado dekedaha garoomada diyaaradaha gaadiidka ganacsiga iyo guryaha waa hawl u baahan in la isku jaangooyo si loo maareeyo sicir bararka jira iyo halista miisaaniyadda ka madax banaan deeqaha beesha caalamka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay lacag yar oo lagu kabo miisaaniyadda taas oo ka dhigan in xitaa aysan bixin celis aan gaarsiisneyn 300% waana sababta keentay in dawladda ku tiirsanaato kaalmada beesha caalamka saddex arimaha binaadnimada sanadihii u dambeeyay Soomaaliya waxay wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha ah malaayiin ruux oo xoolo dhaqata iyo beerley ah ayaa waayay waxyaabaha ay ku tiirsanaayeen waxa ay taasi dhalisay in ay galaan xiriyo barakac iyaga oo gacmo maran ay xadaaq dul dhigay xayiraada COVID-19 dagaalka Ukraine ka socda iyo cunno dhimista hay'adaha qarmada midoobay ay sameeyeen ayaa si akirtay in laga deeriyo nolosha dadku nool xariyaha barakacyaasha iyo kuwa qaxootiga ee wadamada dariska ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowgii saanqaadkii mudhiileedkiisa bilowday sheegay in uu wax ka qabanayo arrimaha binaadnimada ayaa tagay qaar ka mid ah xariyaha barakacyaasha waxa uuna magacaabay ergey gaar ah ee arrimahan u qaabilsan halka uu sii bidaamiyay in xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xamse laga sugayo siyaasad ay ku wajahayso abaaraha waana arrin kale oo u baahan dhaqangelinta xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre afar dib u heshiisiinta dib u heshiisiinta waa mid ka mid ah qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku galay oolihiisa doorashada halka ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu marar badan sheegay in xukuumadda ay dhaqangelin doonto dib u heshiisiinta si bulshada loogu tiro waxyaabaha ay kala tabanayaan waxaa ku lamaanan isfahansiinta dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada oo haatan xiriirkooda u muuqda mid wanaagsan balse muddo kadib suuragal ah in uu soo shacabaxo muran siyaasadeed la mid ah kuwii la soo arkay shan hirgelinta doorashada dadweyne iyo qabiyatirka dastuurka dalka in lagu dhawaaqo qabashada doorasho qof iyo cod ah waa mid fudud balse dhaqangelinteeda ayaa noqotay jabtar furan oo ay ka gudbi waayeen dowladihii isaga kala dambeeyay dalka soo maray markii dambana door biday doorasho dadban madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wadajir u ballan qaaday in dalka ay gaarsiin doonaan doorasho shacabka dib loogu celinayo awoodda si meesha looga saaro matalaada baarlamaanka doorta madaxweynaha iyo gudoomiyaha golaha shacabka si loo gaaro doorasho dadweyne waxa ka horeeya qabiyatirka dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya dawladihii u dambeeyay waxa ay taataabteen qodobo iyo cutubyo ka kooban oo aan dhameystirin baahida loo qabo qabiyatirka dastuurka dalka in dastuurka la dhameystiro waxay ka dhignaan doontaa in la helo maxkamad dastuuri ah oo noqota halka dib loogu laabto marka ay isqabtaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya dawlad goboleedyada ama loo baahdo in xal laga gaaro si meesha looga saaro xeer jajabka xalka la mooday haddaba xukuumadda ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ma ka gudbi doontaa imtixaanka adag ee horyaala shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha